casho sharaftan loo sameeyay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka dawladda madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha dawladda Puntland maxamed xasan ciise ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada waxaana casho sharaftan u sameeyay madaxweynaha maamulka hirshabeelle dr maxamed abdi waare munaasabada casho sharafta waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha ku xigeenka maamulka hirshabeelle gudoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle iyo ku xigeenkiisa maamulka gobolka hiiraan kan degmada baladwayne ururada bulshada qaybahooda kala duwan ugu horeyn waxaa goobta ka mahad celiyay wasiirka dawladda madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha dawladda Puntland maxamed xasan ciise waxaan salaan qiimo leh idinka wadnaa shacabkii iyo dawladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani madaxweyne ku xigeenkiisa gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan labada kale waxaan halkan uga tacsiyeynaa dhammaan intii ku dhimatay fatahaadii ka dhalatay Baladwayne waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii ha ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageen ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka samirsiyo intaas ka bacdi waxaan halka ka soo jeedinayaa ujeedada safarkayga ujeedada safarkaygu wuxuu ku qotamaa in aanu la qaybsanno walaalahayagii dhibtu gaartay ee reer Baladwayne dhibtii gaartay in aanu la qaybsanno ayaanu halka u nimi waxaanu u nimi inaan uga tacsiyeyno in aanu wixii aanu shacabkayagii iyo dowladdayadii aan ugu talagalay in aanu soo gaarsiino walaalahayagii reer Baladwayne ee dhibtu gaartay ujeedada safarkayagu intaas ayuu ahaa waxaan dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo ka mid ah culimadii u soo gurmatay walaalihii ay saameynta ku reebtay fatahaadda wabiga Shabeelle ee magaalada Baladwayne waxaan u nimid runtii gurmadkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku jirto ayaan qayb ka ahay walaal nalaga soo horreeyay oo nalaga qaaday wuxuu ahay koobkii nalaga yara qaatay reer Puntland ee naga soo hormareen haddana insha allah taala ciyaar waa gelinka dambe dhaxa soomaalida gurmadkaas aan qayb ka ahayn ummaddii soomaaliyeed ee joogtay kenya guud ahaan gaar ahaan magaalada nairobi runtii markii musiibadani soo yeedhay dhinac waa naxariis ilaahay dhinacna dee waxaa ka dhashay dhib baa ka dhashay runtii waa la gurmaday culimadii masaajidii ganacsatadii gabdhaha iyo muxuu ahay dumarka iyo qoyooyinka dhalinyaradii oo door weyn qaatay kulli looma kala hadhin runtii suuqyada jidadka masaajidda meel walba runtii la maray ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala dadku aad bay runtii si xiise leh oo xamaase leh oo caabuqo badan ku jirto ayaa barnaamijka ay uga qayb qaateen ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey una mahad celiyay dowladda Puntland madaxweynaha maamulka hirshabeelle dr maxamed cabdi waare waxaan runtii ku faraxsannahay soo dhoweyneyna kalgacaltooyo u muujinaynaa u mahad celinaynaa saddex daan wafdi oo ilaahay qadarkiis wada kulmay oo ugu haldoorsan yihiin wafdiga ka yimid Puntland oo runtii sida la sheegay oo lagu celceliyey muujiyey dareen iyo laxjeclo iyo damqasho ay u qabaan Hirshabeelle iyo Baladwayne runtiina si aan la qiyaasi karin uga qayb qaatay gurmadkan ha ahaato wax dheef ay bixiyaan ama dareen ay abuuraan ama garab istaag ay sameeyaan Nuur Maxamed Cali Raadiyaha iyo Telefishinka Dowladda Puntland Magaalada Baladwayne